khani fillah dadkeen halka jooga waxaan filayaa badankiisu walaalkeen Cabdinuur Aadan Xayraweyn uu naqaanay in case ay jiraan dad ay ugu horeyso hadda inay maqleen ama ay maqli jireen laakiin aan aqoon waxaan jeclaystay in aan siiyo mikrofoonka si dhowr kalmood uga yiraahdo saaxiibkay Ustaad Khadar wuxuu ahaa saaxiibkii aad u dhow oo isla soo koreen oo school isla aadeen oo classmate ay u ahaa marka warka waxa weeye ugu badan saaka haya inteenan uu nooga wada horeeyaan isleeyahay hooyadiis iyo aabihiisa uga warrantaan isleeyahay Khadar waana dadka ay geerida Cabdinuur sida aadka u taabatay ilaahay tabaaraka wa tacaala sabir ha ka siiyo hana sugo Khadar saaxiibka weeye aad buu uga murugooday aad buu uga xumaaday saaxiibkiisu ahaa taasna waa saaxiibtinimada iyo isjacaylka iyo walaaltinimada ayaa qaabkaas ah dadka connectionka waxyaala fake oo aan macna badnayn baa dadku aan isku qadarina laakiin saaxiibtinimada iyo walaaltinimada iyo ikhlaasku macna leedahay khad soo dhawo waxaan jeclahay inuu fikrad yar dadka waxay u iftiimiya Cabdinuur qof muu ahaa bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah horta arrintaa way gu adagtay inaan ka hadlo laakiin waan isku dayaya insha allah raxmaan Cabdinuur waxaa isbaranay 1995 Roosevelt High School baan isku baranay kadib waxaan ku wada xirnay masaajidka la dhihi jiray Alxaq Cabdiraxmaan baa xasuustaa malaynayaa oo siirada ka akhrin jiray intii ka dambeysay rag waxaan iska ahayn walaalo ah oo aan meel ku kala maqnayn inta badan waxaan xasuustaa Roosevelt High School waxaan ka sameynay aniga iyo dhowr kale oo dhalinyaro Bashir Jaamac Daawud Yaasin Garaad Bidaho iyo dhalinyaro kale oo aan xasuusan magacyadoodii oo badan cawil wuxuu ahaa waxaan leeyahay iskuulkii ugu horeeyay ee jamaaca ku tukato jamacana ku ogto ee state-ka ku yaala halaha cod kor u qaad baa lagu yidhi iska cod gaabnaa markii hore haddana xoogaa emotional baan marka xoogaa laga raalli ahaado marka Cabdinuur wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada khudbada ka aqrin jirtay programkaas wuxuu socday taqriiban 20 sano oo lagu tukanayay laga aqrinayay khudbad waa ka soo tagnay Cabdinuur wuxuu xilligaas lafteeda wuxuu imaamka ahaa oo imaamiyadii tujinay ka ahaa masaajidka la dhihi jiray Daar Faaruq Taraawix lagu tukan jiray kooma 1997kii dadka Soomaalida dadka Carabta ay isla gateen laga soo gudbay Shaafici baa la yimid Cabdinuur wuxuu ahaa kaalafteeda xitaa dumar wuxuu dhigi jiray amsalaya Daar Faaruq laakiin wuxuu qabtay markii Shaafici la joogay arday waaweyn oo dhalinyaro ah oo ilaa 40 ah qaar badan oo kamid ah hadda magaaladay waxay ku hayaan dugsi Quraan qaarkoodna waa culumo dhammaan si u badan yihiin waxa weeye waxay noqdeen arday Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka aflaxday oo Quraankiisa Ilaahay ku anfacay waa laga soo tagay maktabadda meeshaas ku lahaa iyada lafteeda saad u xasuusataa ma garanayo kadib wuxuu noqday nin business uu galay taraayuu gatay 4 taraag iyo meelahaas 3 taraag buu soo keenay businesska isagoo ku jira buu maalmaha kamid ah uu ii yeeray waan xasuustaa maqaaxi Mariina la dhihi jiray halkaas ku taalaan tagnay wuxuu yiri waxaan rabaa inaan dacwada ku soo noqdo masaajidada ku soo noqdo macallimimadeedii aan ku soo noqdo taraagadina waxaan inaan iskaga baxaa rabaa masaajidkan aan hadda joogno ayuu wuxuu ka qowdareynayay maktabad dhexdiisa inuu ka furto kulli culimadu la xiriiray umaysan suura gelin fikradda markii u suura geli weyday halkaas waxaa ka dhalatay fikradda uu ku aasaasay ama lagu aasaasay ama rag kale iskula aasaaseen masaajidka loo yaqaano Masjid Rawda magaalada hadda ku yaal masaajidkaas aan wada ogsoonay wuxuu ahaa aasaasihii ama aasaasayaashii ugu horeeyay ee masaajidkaas Cabdinuur marka taariikhdiisa oo gaaban waa taas waxaa jirta sayr kale oo Cabdinuur inay dad wax isku darsadeen oo mudan in la tilmaamo qof kasto oo inaga mid ah waa bashar weeyaan qof kasto oo inaga mid ah wuxuu leeyahay hamad
iyo inuu adduunkan wax qabsado. cabdinuur kolley mar dhexdaas wuxuu ku fikiray inuu business sameeyo, dad fara badan buu lacag ka ururiyey, dadku ay u yaqaanaan businesskaas oo aan successful noqonin iyo sidii uu rabay toona. arrintaa kolley dad badan bay isu keentay in ay wax dhex maraan ama ay colaad ku dhex marto. dadka badankooda waxaan jecelahay markii walaalka loo sheegay geeridooda in badan way iska cafiyeen, inta kalena waxaan ka codsanaynaa maanta inay iska cafiyaan. qofkii ama cajiradaan daawada ama arka walaalkaas kolley wuu dhintay, hadda sida kitaabadiisi waa la laabay, adigaa fursad haysta. cafigana nebigu wuxuu yidhi sharaf iyo cizi mooyaane qofka wax kale uguma siyaadaan. marka iska cafi walaalkaas ilaahay, aniguna waxaan ilaahay uga baryaa subxaana wa tacaala inuu u naxariisto. taas waa taariikhdiisa. ta kale waxaan rabaa in aan dhiiggiisii uusan hadur noqon ee aan ka daba tagno. maxaan samayn karnaa? waxaan samayn karnaa waddankan waqti badan baa kolley aanu ku noolaa, dad badan idin ka midana aan ku noolaadeen. wax aadan raadin cidna ku siin mayso. marka dawladda inaan dabagallo dadka officialska ah, ogaadana haddaa adiga walaalkaa maanta ka seexato waxaan waa wax iska fidna ah ama waa dhibaato dhacday, wax dila hadda anuu ma garanayo, laakiin berri inay adiga ku soo gaadhaa suurtagal wayna u badan tahay haddaan adu hadda ka hortegin. ilaahayna subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiidu lciqaab. marka haddaan idinku aad hadda ka hortegi weydaan dee idinkana guryihiina idinku imanaysa, sida cabdinuurba gurigiisa ay ugu tagtay, idinka marka gurigiina idinku imaato baad ka jawaabaysaan arrintaas insha allah. ama haddii kale inagoo isku duuban aan ka hortagno ninkaana dhiiggiisii sidii loo soo dhicin lahaa ama cala alaqal justice loo keeni lahaa ciddii dishay ee ka dambaysay aan isku taxallujino insha allah raxmaan. se ugu dambaysa raba inuu kusoo gabagabeeyo waxaa weeye cabdinuur wuxuu ka tegey 13 ciyaala ilaahay u naxariista oo hadda nool. waxay isku jiraan caruur yar yar iyo kuwa xoogaa laaleeg. ehelka ay hadda haystaana de waa ehelkooda caadiga ah ee faamligooda iyo dadka muslimiinta ah. cabdinuur intaan xasuusto ehelkiisa uma shaqayn jirin, dacwadaan u shaqayn jiray, dadka muslimiinta u shaqayn jiray, qur-aan buu dhigi jiray. waxaan is leeyahay xil weyn baa ka saaran dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan. khadaa'diisana ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhaafo wixii uu khadaa galay. taasaan rabaa inaan insha allah kusoo gebagabeeyo wixii aan khalday nafteeda ka ahaatay, waxaan saxana ilaahay subxaana wa tacaala khayr baan idin rajaynayaa. aad buu mahadsan yahay ustaad khadar warbixintaas faahfaahsan oo uu naga siiyey walaalkeen. allah u naxariistee cabdinuur aadan xayir oo saaxiibkiis ahaa muddo dheer ay nolol soo wadaageen iyo saaxiibtinimo. sida khadar ka sharqamiyey sheekh cabdiraxmaanna hore uga hadlay kayskan murder kayska waa kays fool xun oo aad u qaab xun oo qof lagu dilay gurigiisii gaar ahaan qolka jiifka lagu dhex dilay. yacni bini aadamka meesha ugu dambaysa oo ammaan uu ku dareemo waa qolka uu seexdo. haddii qolka uu seexdo qof lagu dhex dilo waxtaa micnaheed waxaa waye ammaan waa ammaan xumay tilmaamaysaa, ammaan xumay tilmaamaysaa. hadda brief yar oo ayna siiyeen qayb ka mid ah dadka familkiisa waxay noo sheegeen kayskii inuu weli jiitamaayo, informationkuna uu yar yahay, macluumaadka la helayna uu kooban yahay. marka hadda waxaa inala joogaa senator maxamuud nuur. waxaa la isla gartay oo la istusaaleeyey in baahi weyn loo qabo officialska soomaalida ah iyo kuwan soomaalida ahaynba dadku ay doorteen oo stateka senatarada iyo city councilska kuwa ah iyo maayarka iyo police officials police chiefka iyo kulligood in markaan hadda loo baahan yahay arrintaa in la buushgareeyo. dadka dambiga baarayo arrinta xoogaa daahinayana in culays yimaado oo la saaro oo loo arko wax community-gu leeyahay. qiso community-ga halkan degan oo muslimiinta ah oo soomaalida ah ee afrikaanka ay leeyihiin loo arko. maxamuud nuur baan jeclahay inuu kelmad ka yidhaahdo. waxaana la istusay in ay muhiim tahay in tilaabo la qaado muhiim ah oo ka baxsan faamilkiisa oo booliiska la xiriiraya xoogaa ka culus. soo dhawo maxamuud. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إنا لله وإنا إليه راجعون ولكن عبد النور إلى يوم حريصته waxaan rajaynayaa dadkii qaraabadii uu ka tegey iyo caruurtii uu ka tegey sabri iimaan ilaaha siiyo arrintan culays weyn bay nagu haysaa khaasatan howshan gacanta ku hayno matalidan matalayno bulshada waxaa laga bilaabo dhalinyarada dhibaatada haddeertaan maaragtay walaalkeen loo geystay waxay u baahan tahay fadhi weyn bay u baahan tahay runtii in la helo xaal in dadka lagu baraarujiyo si loogu hortegi lahaa falkan foosha xun oo walaalkeen loo geystay ee dhalinyarada maalin walba isku hayaan in xaal la helo laga maarmaan waay culimmadan ka codsanayaa dadka waxgaradka ah inaan fadhi oo maaragtay dhab ah oo guddi oo shaqaynayo in la helo taas laga maarmaan waay mas-uuliyadda kalena saaranna waxaan ka codsan doonaa insha allah berita warqad oo maaragtay cad baan u dirayaa booliiska Minneapolis in qoyska warbixin guud la siiyo in lala shaqeeyo qofkii shaqsiina oo maaragtay warbixin hayo in si toos ah booliiska ula xiriiro sababta waxaa waaye waxda maaragtay baaritaanka wiil dhalinyaro Soomaali oo booliis baa ku jira qofkii u baahan inuu la xiriiro si toos ula xiriiri karaa arrintaas waxay u baahan tahay keligii ma ahan qof walba oo maaragtay oo awood heli karo inuu waco booliiska oo arrintan waxaan iga codsanaynaa keeskan inaad soo dadejisaan wixii aad ogtihiin la wadaagtaan qoyska sidii lagu xakameyn lahaa qofkii dambiilaha ahaa oo qofkii dambigaas galay oo si degdeg ah maxkamad loogu keeni lahaa insha allah dadaalku waa sii wadaynaa culimmadii iyo anigii insha allah wada shaqaynaa arrintaas baan ka dabagelinaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد إلهي ومحدث كله سبحانه وتعالى وهو ربنا وحكو سعودان إلهي قضيه ساي قدر عز وجل وحلنا إنا لله وإنا إليه راجعون كيري تلك حق هذا كنت من ولكن عبد النور حير وعلى عبد النور يا شيخ عبد النور التوى أنا شيخ دينتي قال ولكن حافظة وعلنا وحربنا إن شاء الله داعنا ورجع عبد النور الله سبحانه وتعالى كتاب في سبيل الله كثير إلهنا جنة سيحكي سبحانه وتعالى وهو محلية هاي هبطونا لمنايا صوت حريري تعدد الأسباب والموت واحد سواء وبنيه لكن لمشهد وهو لمشهد قفلت له بروت در قفلناها استاجع قف مالتي أمور راعة قف يعني كانسر ولدة أسبابها وكلت بنيه لكن لمشهد ولا لمنا كل نفس ذائقة الموت لمشهد ولا من أيام marka in loo diyaar garoobo geerida waa isku baraarujinayna geerida qof walba waa sugaysaa in qofka diyaar ahaado waqtiay kugu imaanaysaan lama oga cabdinur allah naxariisto waxaa la yidhi waa la bisanaya shaq uu socdaa la yidhi shaq uu socdo waqtigaas u galaa sida laga sheegay marka qof walbana waqtigiisa goor dhamaana allah subxaana wa tacaala marka ugu horreyntii waxaan leenahay geerida ha loo diyaar garoobo marka labaad yacni waxaan aada uga xunnahay aadna uga murugaysannahay bixidda uu naga dhex baxay ninka walaalkeena oo waxtarka ahaa oo community-ga cabdinale wax badan state-kan waxaan joogay waxaan imid February 2696 aniga كل عبد dadkii ugu horeeyay uu ka mid ahaa waqtigaas oo ku dhow muhiimad aan rajaynaya Abdullah kala ayaa joogay Sayd Waaga Shaab Hakim Hussein iyo Liman Jaamac dad joogay ugu yimid aniga
وما قال لك جوجا 96 و20 سنة تقريبا marka waxaan u jeedaa inta dadkii community ka qayb qaatay uu ku jira cabdinuur ama quraan ha dhigo ama macallimiinta maaragtay ha noqdo ama masaajidka nin active ah oo muuqdo oo ficil ah oo waxtar ah ayuu ah oo runtii aad iyo aad maaragtay da'diisa haba yaraata soo high school ah oo Roosevelt High School ka baxaysa rajaynayo soo arday ah oo active ah oo dacwada ku jiray oo dacwada ka shaqeynaya khayrka iyo maaragtay waxtarka ee community-ga marka waa xubin weyn oo laga baxdo ahaantii kaliya kama bixin waa community-ga Soomaalidu ka baxay ummadda Soomaalidu ka baxay muslimiintu ka baxay waa runtii ilaahay waxaan rajaynayaa reerkan ilaahay ka kabo annagana ilaahay naga kabo subxaana wa tacaala waqsiyo ehelkiisana ilaahay sabar iyo iimaan alla ka siiyo subxaana wa tacaala arrinta saddexaad waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaalida gobolka Minnesota waa dad isku duuban waa dad wax qabsanayo waa dad ay muuqata iyaga waxtarkooda iyo waxqabsigooda run ahaantii taasna dad badan oo cadow ah naguma jecla dad badan oo cadow naguma jecla dilka hadduu bilowdo oo in isdilo iskharijiyo la bilaabo waxay imaanaysaa dadka ay ku kala cararaan meesha khaasatan maaragtay mardarka ama ikhtiyaaraadka marka la kala yidhaahdo bilowdaan aad iyo aad ay u dhib badan tahay waa dhexdaas mar waxaa bilowda mar gaangiska ciyaalka dhexdooda markay isdilaan in nin waa gaangiga ku jira marka la dilo nin walaalkiisa bannaanka jooga loo dilo tayaar noocaasa bilowday marka ayaantii waa laga hortegay waa go-aad baan maaragtay waa la damiyey alxamdulillah waa naga istaagtay laakiin arrinkan hadda oo guryaha laisku dilaya ah waa arrin u baahan in laga hortago nimanka la doortay oo state-ka waa inay ka hadlaan dowladda waa inay ka hadashaa maaragtay waa in community isku duubnaadaan waa in arrinkan yacni laga hortago wax kastana haddii aan dadka isu fakarin oo aan laga hortagin iskoodu ma istaagaya waa in annaga maaragtay ka culamo ahaan dadka khaasatan maaragtay officerska dowladda ku jiro noogu jira dadka la doortay iyo kuwa kale aan maaragtay saaxiibadana intaba waa in community-gan suusa u kala fakan leh waa in laga shaqeeya haddii dil bilowdo qof walba gura waa carara meel uu iska aadaya dee waa la kala tegaya then waxaa imaanaysa in xoogga uu dhammaado walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum siduu ilaahay yidhi subxaana wa tacaala waxaa tagaa midnimadii iyo wujuudkii iyo isku xirnaantii iyo waxqabsigii iyo maaragtay dhibkii la iska wada garabsanayo waxaasoo dhan meesha ka baxayo marka insha allahu tacaala kelmadayda intaasaan kusoo gaabinayaa waa in maaragtay aada loo baraarugo aan la wada shaqeeyo oo aan maaragtay dadkan meesha la soo dejiyey wixii mustaqbalkooda ah iyo wax ka qaba بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه الكريم أولا وحل إله عز وجل عبدنا الله ونحرسته إله عز وجل جمد الله كورامي دمك سنة الله ونعم dadka uu ka dhintay oo annagu ka mid nahay runtii oo carruurtu naga daran yihiin oo waalidku ka mid yahay ilaahay sabar qalbigooda ha geliyo ilaahay sabar qalbigooda allah siiyo ilaahay geliyo subxaana wa tacaala geeridu walaalayaal kulligeed way xanuun badan tahay oo maaragtay aad iyo aad bay u danqasho kulushahay laakiin haddana qof active oo xaqdara lagu dilay markay ku dhacdo si xaqdaraha lagu dilay oo qofku naftiisii soo afjaray dareen gaara bay leedahay marka ilaahay waxaan ka baranay sabar dhammaantiin allah idin siiyo innagoo dhan ilaahay caza wajal sabar allah na geliyo runtii aniga waqti dheer baan isnaqaanay cabdinuur ma ahayn siguma kaayo horreynin masjid rawda iyo asaaskiisii anugu markii ugu horreysay oo aan wejigiisa xasuusnahay nairobi bay ahayd masaajidka six street bay ahayd barashada iyada markaas aad bay u yarayd laakiin wejigiisa markaan xasuusnahay masaajidka nairobi gudihiisa ay ahayd ma 95 ba ma 94 ba ma garanayo agaarkaas weeye kadib halkaan markaan imid anigu waqti dan baan imid 99kii baan imid dhexdiisii wax ninaan isnaqaan buu ahaa marka halkaan aan imid waxaan xasuusnahay inuu nin active oo runtii oo nashaad badan oo fikrado badan oo curis badan oo ahaa oo isagoo maaragtay ka shaqeeya meel renta karmiye saas oo kale ah haddana maktabad quraan oo cajiirada laga faafiyey uu lahaa inuu hayn jiray dugsi ballaaran oo rag aad u tiro badan oo dhallinyarada hadda qur-aanka dhigaa ay ka mid yihiin inuu maaragtay hayay oo free ku hayay dugsiga maaragtay shaafici laga bilaabo 2002
marka dhalinyaradaas qaar badan oo ka mid ah runtii maanta qur-aanka dhiga oo maalintii dhawad markii la aasay aaska waxaan kula kulmay brother Shire oo Midnight macalinka weyn oo Midnight jooga oo yiri qur-aanka isaga ay bilaabay isaga ay dhameeyay yiri baan kula kulmay meeshaas anigu raggaas xataa waxaan akhrin jiray maarat sifat salaat nabi lak Cabdinuur baa isku dambariday macallin oo ah raggaas kadibna fikradii masaajidka rawda ku wada asaastay baa gadaalka imaatay mar dambe marka ilaahay waxaan ka baranay baalashaas dahabka oo leeyahay ilaahay u kormariyo oo ilaahay azza wa jalla Allahu aqbalo ilaahayna azza wa jalla qofku waxba kama dayaco ilaahay qofku subhanahu wa ta'ala uu biiray maaratay qofku uu kasbaday buu helaya waan kaana mithqala dharratin min khardal atayna biha wa kafa bina hasibin ilaahay subhanahu wa ta'ala uu yiri ilaahay baa wax xisaabiya ugu maaratay taxadar badan ilaahay baa kitaab sameeyay la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha saas ilaahay subhanahu wa ta'ala leeyahay maaratay ilaahay uu yiri wa kullu saghiratin wa kabiratin mustadar ayad kale saasinayd baan marinaya marka ilaahay kitaabkiisa Allah uu qoro midagtan Allah ka siiyo xasanaadkiisa ilaahay uu laalaabo ilaahay saasan ka barakay subhanahu wa ta'ala waxaan dareemayaa walaalayaal taas ka bacdi mas'uuliyad baa inaga saaran qofkii dhintay ilaahay buu hortagay ilaahay waxa ka kasbaday uu helayaa khayr baan u rajaynaynaa laakiin inaga waajibaadkeena ilaahayna saaray oo xaqayna isku lana ka muslimiin ahaan agoonta ay ka mid tahay tusaale ahaan iyo in maaratay la isla qaado xilkeeda ay ka mid tahay inaan waajibkeena gudanaal inaga rabaa oo maaratay qofku markuu dhinto kitaabkiisa waa laabmay laakiin dadka hareyn uu ku leeyahay xuquuqdiisa inay maaratay ay u istaagaan oo tajhiiskiisa ugu horeeyo diyaarintiisa ay ka mid tahay mas'uuliyaadkiisa wixii ka mid ah oo dayacmay maaratay in wax laga qabto waxa soo martay rasuulka cali sallallahu alayhi wasallam mar maaratay uu cali sallallahu alayhi wasallam uu mayidka markuu dhinto oo oran jiray deyn ma lagu leeyahay maaratay markaas uu oran jiray deynta laga bixiyo marka waxa ka dambeysay nabiga cali sallallahu alayhi wasallam inuu yiri qof kasto dhinta maaratay waa deyn lagu leeyahay ama dayaca ka tagay facalaya wa ilayya maaratay ana mawla maaratay kullu muslim nafsi oo kama qaal cali sallallahu alayhi wasallam ana qof kasto muslim oo dhinta naftiisa kale kaga dhow marka hadii qof uu dhinto deyn lagu leeyahay ama dayac uu ka tagay fa ilayya wa alayya wa nabiga cali sallallahu alayhi wasallam ka soo aniga xaqayga way korkayga saaran tahay dabcan nabiga cali sallallahu alayhi wasallam boosishkiisi markastaba cidda hoggaanka ummadda joogta oo yaani hormuud oo wax u garanaysa oo ahlu aqligeeda ayaa maaratay xilkii nabiga cali sallallahu alayhi wasallam u taagan oo qaadaya marka midaas anaga laga rabaa inaynu ka soo baxno maaratay isdaan noo gudanayna xaq walaalkeena lagu leeyahay iyo waajib diinteena na saartay labadaba jazakumullahu khayran tasan ilaahay u naxariiso waalka subhanahu wa ta'ala